Bada sabka gobal ke sanag, ya wafti gi balar na ya inti ay kusug na yen magala da yube. Xadiga kacharay masharii xurum marinaydo ay xukumadu somal lanka hirgelisay degma da yube. Masharii da no kara aha sarribad ya disma usub o lugu kordiye MCHka magala da yube. Aya nogon doona kuwa wax badan katari doona nolosha asasiga ya degan kasi. Waxna ugo horayn bahal kasi kaad la inchinar Bashir Abdi Duale o ah gudomiya shirkada disma yaasha ya Mother Construction Company. Salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam gudoomiye een halkan waa sariibadii degmada Yube waxa dhistay shirkadda Mother Construction Company waana anigu wakiilka ahay ama manager-an ka ahay mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariic madaxweynuhu ku deeqay markii ay bulshada deegaanka een gobolka Salaag waliba qaybtiisa bariga uu casumaada u fidiyay lacag 500 oo kun oo madaxweynuhu markaa horumarin ahaan u siiyay ba waxay ka heleen sariibadan lacagta sariibada ku baxday waxay ahayd 30 gudoomiye meesha inta la eeg iyo 30 waa dareemi kartaa halkan waa waardki cusba ee MCH ka degmada Yube lagu kordhiyay wuxuu ka mid ahaa miisaaniyadii 2020 ee mashaariicda sida gaarka gobolada bari lagu horumariyay 2% waardkan wuxuu ka kooban yahay een waard ballaaran oo ilaa 9 sarrood ilaa 10 sarrood geli karaan qolkii nurse room-ki iyo suuli waxaan malaynayaa aad baa uga faa'iideysan doonaan waxay isaguna halkaas ka hadlay boqor Ibrahim Maxamed Xasan oo xukuumadda uga mahadnaqay waxqabadkan ay deegaanka ka hirgeliyeen. Raxmaan Raxiim waa iska xilli kulayla gudoomiye sidaa uu sheegay ninkan kontaraaga qaatay waa sariibadii annaga maanta maamul ahaan ama degme ahaan nagu wareegtay waa kugu soo dhoweynaynaa waxaan jecelahay inaad xadhiga nooga jirto. Ugu dambeyntiina waa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan. Si toosan xadhiga uga jaray mashaariicdan dawladdu ka hirgelisay degmada Yube waa dhisma fiican baa halkaas ugu doobiye eeg waxa la doonayaa dhismahan dhisma fiican weey dhismaha fiican waxa laga rabaa in laga faa'iideysto haddii lagu shaqeyn waayo oo bulshadii iman weydo oo adeegii loogu talagalay lagu qaban waayo daw iska burburaya dhisma qurux badan baa halkaa ka dhacay sida uu kontraktorku ino sheegay ina lacag haddu ku dareenay jisaa ku mulaa khayr Allah ka abaal mariyo aad iyo aad noo mahadsantiin waana sida laga wada dhawaajiyay wax qabadkii maxaan ku jiraa dawladdu sameysay madaxweynaha qaranku inoogu deeqay bay kamid tahay kari iyo kuwa kale inoo mari doonaba horta waxay kamid tahay goobtani goobihii aynu xadhiga ka jiraynay waa qaybti ballaadhinta lagu sameeyay cusbitaalka ama MCH-ka Yube runtii sidaa laga wada dhawaajiyey gurigan waxa laga dhisay waa cashuurtii ummadda laga ururiyey kan iyo kuwa kale inuu soo marayba waxa laga lacagta ku baxday waa cashuurtii maxaa ku lumaan diniinta reer Soomaaliland laga qaaday ayaa halkaati weliba gaar ahaan waxay tan sii tahay 2% loogu talagalay gobollada maxaan ku jiraahday bari ayaa kamid tahay marka waxay ka go'aan maxaa guday xukuumadda inay cashuurta yar ummada ay ka ururinayso horumarkana kaga shaqeyso ilaa inta maxaan ku dhaadaa xadkeena dalkeenu ka kooban yahay oo dhan Jaabir Saeed Cali Jaabir Bulshaawi Aerial TV Cirgaabo.